ثم وحان ربا إنان هالكان تلسك جود بوليسك الصوماليات حوش عدق أي قبتين آتكا لوغو باهنا أو عنده كارنوا وحيكسود هذا وقت جيري إنان أغم مهد علينو بوغا ديننا ونشاقنو إنان حوش أي قبتين أي تاي هول آد يأد لوغو باهنا مرهورنا لربا إن دولدو أديكستو أساليبتا أي ugu hortagaysi waxyaabaha sida bulshada kicinta bulshada iyo iska horkeenida waxaan leenahay booliska Soomaaliyeed anshaxumada iyo hadalada kicinta iyo iska horkeenka bulshada ka hortagay dadka hawsha ada ka qabtay aad bay u mahadsan yihiin waxaan bogaadinayna hawsha iyada iyo guud ahaan taliska guud waxaan si gaar ah mar labaad taliska guud ee Soomaaliya aan ugu mahad celinayna ahmiyadda oo siiyay dadka quraanka ehelka u ah oo horey aynan ugu jirin kategoriga markii la xulanayo ciidamada markii la xulanayo oo la raba darajada ciidamada aynan ku jirin dadka quraanka xafidsan oo lagu soo diray markii qofku dugsiga sare oo lagu qaadanayo halka kormeeraha saddexaad markii loo qaadanayo ay ku soo dareen ninku inuu xafido quraan تكسر أو هستو وما إلى ذلك جامعة سداس وحان لأن هلك أي جيين درجة ده إلهي هرؤو جيو أه إن القرآن أهل القرآن كإيهين أهل الله وخاسته إياقونا حد أي بوليس كصوماليد أي جيين هقان كورة سجود وقو صوت دارين كتيغوريغا وحان أغم مهد علينينا أنا أقول علماء الصومالية ده وحان لأن بوليس كصوماليد وهم مهد سينهين شغادة أدقى يقبتين وكم مهد سينهين بوليس كصوماليد وحان لأن هاي وإن بوليس كأمد الصومالية lugu garab istaago hawsha adag ay duubka u xirteen dalkan 30 sano ka badan dowlad la'aanta ahaa oo kala gara waayeen jiil koor cusub waxa wanaagsan iyo waxa xun shaqada ay qabteen oo wadada toosan ay rabaan in umada Soomaaliyeed dhalinyarada ee jiilka cusub ay ugu duwan waxaan leenahay waa mahadsantiin waxaan maanta soo booqanay anaga oo ka soconaa xafiiska wacyigelinta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo agaasimihii waaxda wacyigelinta uu nagu jiro taliska guud ee booliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan u soo booqanay inaan uga mahad celinno shaqada wanaagsan oo magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ay ka qabteen oo ah la dagaalanka anshaxa ee dadka social media ha maareeyay waxyaalaha aan wanaagsanayn ku faafinayay nooc ay rabaan han noqdaan ama kuwa dawladda ka soo horjeeda han noqdaan ama kuwa maareeyay anshaxan wanaagsanayn social media ku isticmaalaya han noqdaan inaan uga mahad celinno shaqada wanaagsan uu qabtay xafiiska hoganka wacyigelinta iyo la dagaalanka anshaxumada fuma waxaan kaloon u nimid taliyaha booliska inaan uga mahad celinno darajada uu gaarsiiyay dadka ahlu diinka dadka xufaadul quraanka dadka diinta aqoonta dheeraadka u leh in darajo laga siiyo oo dadkii ciidamada la tababarayo booliska iyo qaybaha kala duwan ee booliska in dad ahlu diina lagu daro dad darajo fiican diinta islaamka ka gaaray lagu daro taas baan u nimid runtiina meel wanaagsan bay noogu soo dhamaatay taliyaha booliska Soomaaliyeed waan uga mahad celinaynaa dadaalka uu ku bixinayo bulshada toosinteeda iyo anshaxeeda maxay yeelay waxa ugu baahan waa waxa loo tababaray ay u dhaarteen waa inay bulshadan anshaxeeda iyo dhaqankeeda iyo diintooda iyo dawladnimadooda inay iswaafajiyaan booliskuna waa kaalinta ugu muhiimsan ayuu ku leeyahay diinta iyo dawladnimada in la iswaafajiyo maxay yeelay bulshadeennu moralkooda iyo maskaxdooda waa uu burburay maantana waxay u baahan tahay dad aqoon diimeed leh aqoon xirfadeed leh aqoon dawladnimo iyo nidaamkiina taas bayna u baahan tahay marka culimo kale iga dambeyn doonta waxaan u mahadcelinayaa booliska guud ahaan qaybihiisa kala duwan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayna nidaam dawladnimo iyo diin wanaagsan inagoo bulsho diineed diimeed ahayn maanta inaynu kor u qaadno dawladnimada iyo nidaamku wuxuu noogu jiraa inaynu la shaqeyno booliska anshax wanaagsan ka shaqeyno wixii anshaxuma wadana in loo nasiixiyo oo wanaagga loo diinku waa nasiixo diinku waa nasiixo in la iska kaashado wax kastoo bulshadeena dhib ku ah hadday noqoto kooxii khawaarijta ahayd hadday noqoto kooxaha anshaxumada iyo dhibka ka wada bulshada dhexdeeda intaba bulshadeenu inay booliska iyo hay'adaha kale ee dawladdaba inay kaashadaan nidaamkana ilaaliyaan bulshadeena saasaan ugu baaqayna gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta annagoo ka socono maanta inaan bulshadaana baaq Soomaali aan u dirno bulshadu inay nidaamka ilaaliyaan nidaamka dawliga inay ilaaliyaan inagu dan noo yahay bulshadu dan u yahay hay'adaha dawladdana dan buu u yahay booliskuna
إن يجون بالشدود إلاليان أنشحين توسيان أخلاق ذا ونكسن مروى باللوضة إلاليو وحان أونيمد مانتا وحان حرنتا تلسك بولسك سومالد أونيمد إن كمهد علينو دادالة داراتك إي بولسك وقادين لدقالك في النكعينتا دادك مقالة كسامين آيو يان شحمدا أيغو هرانا أرنتا أمنيك قبلك بنادر مال ساري أو إلهي ما هديس واحد بدن الدباتة ومقالة كده عجر هوري استاغي ما أنت إني كود دارين أخلاق دي إني كود دارين إلى لنتي وعي جود بلشدة سيد لور دوري لها أرنت هسنا نقوم هاد علنا نونميت بلشدو ودد دوم ودد سارن هدي أنا اللي بتبادينين قيب بلشدة كم إذا أنا دلالة عكو نالاتو بلشدو ويبربوريسا عاصمة دو حرمنا إني لم النقطة مقالة قبل جدة كلا الصومالية oo looga dambeeyay maamulba meesha uu joogo sida looga dambeeyay caasimadana dawladnimadu dawlad in looga dambeeyo waa oo aan qabyaalad iyo ma taqaan xurriyad mudlaq ah inaysan ka jirin codsanayna booliskan arintaas uu saaciyo waxaan codsanayna akhlaaq xumada in la dirro dawladnimadana wax lagu xaliyo wacdi kaligis dawladda looga baahan wacdiga waxa looga baahan yahay culimada iyo xafiisyada wacyigelinta laakiin dawladda khaasatan booliska waxa looga baahan yahay إنه قعانته وحكو الزوليان من رأى منكم منكرا فليغيره بيده علمته حيث كما عنايان والقة إسكاله ولايته والدولة لماذا قفك قعانته كواهي أرنت إسكاله إنه مسؤولية دا إسكاسو دلالين وحن أبقادين إنه تليها عيدا كما الله كولانين أرنت إسكاسمي تحقلين تأوسيه عيدا مدع السبق اللي قري دونه إن مقع حافظ القرآن أو حافظ القرآن قفك إن درجة دي سلا تحقلين آيو سيدا شهادة دوكسي سر الله تحقليو سلاميدا arintaas aan uga bogaadinay waanan uga mahadcelinay waana talaabaan hore loo qaadin laakiin aan sugeynay maadaama umadeena iyo dawladdeena ay dawlad salaama tahay inay diinta wax badan oo tixgelin siiyaan wa innahu la dhikru laka wa li qawmika wa sawfa tusaluun dawladduna waxaan leenahay idinka dalkana ka masuula idinka dadkana ka masuula idinka diintana ka masuula waajibkiina guta ilaahay inay idan la jiro wiilkaygiyo he isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes allahu akbar war ma qaata tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo allah ile haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese hospital ssh premier wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega